Saladin Ugaal wax garad aqoonyahan iyo dhalinyaro kuna warbaahinad ku qabtay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa taageero mug iyo miisaan la u muujiyay wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda hawlaha gudduulka iyo guriyeynta Soomaaliland oo u dhawaan magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Saladiintan cuqaashan waxgaradkan iyo dhalinyaradan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay magacaabista wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda hawlaha gudduulka iyo guriyeynta. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa hambalyo ayaanu leenahay, talabaad waxaanu leenahay deemada, waxaanu leenahay wasiir ku-xigeenka, waxaanu leenahay horta maanta waanu ku hambalyeynaynaa xirkaa lagu magacaabo Ilaahay kugu asturo. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa kii qarankiisa iyo dalkiisa iyo gobolkiisaba anfaca Ilaahay ka dhigo. Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse ayaanu hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo reyreen halkan ugu gudbinaynaa. Halkan waxaan isu soo baxnay inaan u hambalyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo noo magacaabay wasiir ku-xigeenka hawlaha guud iyo guriyeynta Maxamuud Warsame Jaamac oo ku habboonaa in maanta la magacaabo wasiirnimadiisa, wasiir ku-xigeennimadiisa iyo howlkarnimadiisa iyo nidnimadiisa. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga hambalyeynaa. Hambalyada wasiir ku-xigeenka hawlaha guud iyo guriyeynta Maxamuud Warsame Jaamac waanu leenahay waa nin xilkana qaban kara, waa shiraba yahay, waa nin kormeed, waa nin waxa weeye xilkaa iyo midka weynba qaban kara. Marka hore waxaan leenahay hambalyo ninkaas waxa weeye xidigii gobolka madaxweyne waxaad magacowday xidigii gobolka, waa nin hogaamintiisa iyo siyaasadiisa iyo waxaan ku yidhi wixii saba leh waa nin dadku ka gobolka Sanaag loo wada magacaabay, maaha nin beel kasoo beel loo magacaabay. Waxaanu soo jeclayn inaad nooga dhigto madaxweyne. Maalin hore anagu waan ka hadlay hambalyo, hore anagu waan diray waan ka hadlay inaad wasiir ka dhigtaan ka jeclay. Waxaan leenahay hambalyo wasiirka cusub ee la magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse iyo madaxweynaha magacaabayba labada waa inaan hambalyeyno. Waxaan leenahay madaxweyne arrintaa waa la siibtay. Maxamuud Warsame maaha nin layliya, maaha waa nin maaragtay hadda hayina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay dee qofka Ilaahay waxbu hibo u siiyaaye, waa nin Ilaahay hibo u siiyey inuu wax maamulo. Kartidiisa iyo waxgaradnimadiisa markaad eegto da'diisa iyo way kala weyn yihiin iyo waxqabadkiisa, waxaan u naqaanaa ninkaas nin ballaaran oo ka ballaaran maxay ahayd qoys iyo qabiilba ka ballaaran. Waxaanu bogaadinaynaa, waanu hambalyeynaynaa magacaabista wasiir ku-xigeenka hawlaha guud ee guriyeynta Maxamuud Warsame Jaamac eegas xildhibaan golo deegaan degmada Ceer Gaabo 2012 eegas wasiir ku-xigeenkii Gaashaandhiga, eegas wasiir ku-xigeenkii wasiir dowlihii ganacsiga, eegas afhayeenkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta. waxaanu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aanu ku hambalyeynaynaa magacaabista uu noo magacaabay dhalinyaraha aqoonyahana karti leh. Halka waxaanu ka hambalyeynaynaa 100% si mug iyo miisaan le aanu uga hambalyeynaynaa Maxamuud Warsame Jaamac oo ah nin shiraban oo ku suntan waxqabadka Soomaaliland. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin gobolka Sanaag noogu suntan, nin qiimo leh noogu suntan, waa nin aan kala sokaysiisan, waa nin wax walba qaban kara. Halka waxaynu isugu nimid hambalyada wasiir ku-xigeenka hawlaha guud iyo guriyeynta Maxamuud Warsame Jaamac. waxaan leenahay Maxamuud Warsame Jaamac wasiir hambalyo. Madaxweynuhu wuxuu kuu doortay inaad u noqoto wasiir gobolka Sanaag iyo Soomaaliland oo dhan. waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa wasiirka cusub ee Maxamuud Warsame Jaamac. waxaan leeyahay afla mabruuk Maxamed soo dhowow. ruuxaantii kuguma cusba inaad xilal dowladeed aad soo qabato. waxaanse kaa rajaynaynaa insha allah billaahi kariim sidii aad hore u cadaalad siman jirtay, aad wax walba runtii dadka ugu simi jirtay ayaanu kaa filaynaa. waxaanu ku leenahay soo dhowow muddo yaroo kooban ka bacdi aad u soo nasatay siyaasadda, waxaa maanta mar laba saddexaad aad ku soo noqotay xilalkii wasiirnimo. waana mid aanu kaa filaynay, waa mid aanu sugaynay. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay mudane madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsan tahay.